aad baan mahadsantahay cabdikaad, waan kaga mahadnaqayaa. Runtii waxyaaba badan ayaad xaqiiqo jira ayaad farta ku fiiqday. Dadkana haddii ay hoganayaan oo dhibkan lagu haya ayna ka dhiidhinaynin, hadee dhibka waan lagu sii wadi, waana sii baabi'i doonaan. Runtii dhibaatada hadda deegaanka ka jirta waa mid aan maaragtay laga indha qarsan karin, waana mid sii badanaysa. Waayo Mustafa markii la keenayay aad dadku usoo dhoweeyey baan ka mid ahaa aniga. Muddona waan siinay oo aan tilmaan TV ahaan mucaaradku maana noqonin, haddana mucaaradku waa inihin, laakiin wax sax aanu leenahay. Marka laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa in uu ka daray oo dhibaatada jirta mid ka daran uu deegaankii sii geliyey, isla markaasina dhaxal wareeg uu ka dhacay dhulkii iyo deegaankiiba ka dhacay. Dadku gooni aana muxuu ahaa hantidoodii lala wareegay, dhulkoodii la qaatay, muxuu ahaa shaqooyinka lagala dagaalamayo. Garan mayna dhibaatadan meesha ka socoto iyo Mustafe qorshaha uu ka leeyahay iyo mustaqbalka wuxuu maagan yahay, laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa in taariikhda iyo muxuu ahaa deegaankanba uu meel mugdi ah ku socdo. Waxaana loo baahan yahay badbaado qaran baa loo baahan yahay. Waan soo dhoweynaynaa shirarkan ka socda muxuu ahaa Nairobi, gudahana in lagu shiro ama hala xiro ama hala laayo waa loo baahan yahay. Deegaankana muxuu ahaa in la samato bixi, iyadana waa loo baahan yahay, waayo dadkeena dhibaato in ku filan way soo mareen. Dowladdii horeeto Cabdi Ilaahay ama Cabdi Maxaa Cumar, dadka waxaa lagu gaarsiin jiray lagu leynayay oo nalaf baa tahay u baa tahay oo dhiggooda lagu xalaalsaday oo xoolooda lagu xalaalsaday. Tanna waxa weeyaan ilaa hadda lama garanayo sababta ay usii ugaarsanayaan beelaha gobollada dhexdega, lama garanayo loola dagaalamaya dhaqaalaha iyo nolosha. Iska horkeen iyo qaybi oo xuku weeyaan iska horkeen weeyaan.
ee qabiil qabiilka inuu kala fadhiisinaya ee ahmaara soo rarahaya ee uga dhaartay maamulka maamulka maxay ku leeyihiin waxaan maamulka ay ku leeyihiin ma jir wuu uga dhaartay maamulkii jigjiga nimanka ciise la dhaho jidwaaq iyo asagu dhowr tuugo la socotaa maamulka haysata toddobada gobol ee hoosoo dhan waa looga dhaartay guddi fulin male xafiisyo male waxba male goboladoodi waa godaygu wuxuu yidhi mashaariic baan idinla fadhiisinaya ee idin dhisi oo airport baan idin dhisi oo kanaan idin samayn oo biyoxid baan idin samaynaya dagaalka reer cabdilla la gala suuq balanbeer iyo dhagax ugu dhigaayiba asagu saxal u dhigin buu afar sana sii marhay wardheer sidoo kale terminaalka airportku dhagax dhigay dhagax weli waa yaalaa warmeeshu tagaba dhagax buu dhigaa marka waxa weeyaan waa nin been badan oo maxaan ku dhahaya khayaano badan hal qowlo yidhaahana wax ka fula ma jiro hadda khudbadiisa u dhegaysa hadalka u horeeya iyo hadalka u dambeeya way isburinayaan weligii hadal uu bilaabo khudbadiisa oo hadalka hore iyo hadalka dambe isku meel kusoo dhammaadaan arkimaysa u fiirsada khudbadihiisa khudbad uu ka hadlo oo dadka islaamka uusan wadnuhu go-aynin arki maysa ama qabiil buu ka hadlo ama shaksi buu ataagi ama waxaa loo joogin buu kaci ama heer buu ataagi waa waxaad war waxaan boosaneere albaab laga fakiyeyba marka aynu isku tashano heerka noocdu ha kaco waynu wax yar ba wardheera tagtayba dhagax buur baa ku xigi doontaa qabdaarigii godayna axmaara qabsan inana meel aanu socono garan mayna amaa lacagaysana ama aynu tashano tashi weyn isugu baxan toddobadeenna gobol tashi weyn baa la gudba okay aad u mahadsantahay cabdikaad waa kaga mahadnaqaya telefona kale igu jira waad mahadsantahay walaal okay hadda waxaan ka qabanaynaa muxidiin oo ku nool waddanka india kana soo jeeda deegaanka soomaalida gaar ahaan magaalada jigjiga asalaamu calaykum muxidiin asalaamu calaykum muxidiin alaykum salaam waraxmatullah muxidiin welkam soo dhawow waxaan ka hadlaynay laba toobig baan ka hadlaynay labadaba israacso waqtina waana hayaa soo gaabi waan ka baxaynaa mar dhow qaybta hore waa dagaalka udhexeeya ruushka iyo ukraine muxuu saameyn ku yoolan doonaa caalamka xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda xagga ammaanka dhinac walba qaybta kaleetana waa xamxaaradii oo wararku sheegayaan inay ku dabaaldegeen karamardha rabana in looga dhiso halkaasi xabashadii halkaa lagu laayay taalo looga dhiso isla markaasina sheegay in soomaaliya kusoo duushay oo markaas inkiraysa taariikhdii dadkii xornimadoonka ahaa ee markaasi iska dulqaadayeen gumaysiga kadibna ay usoo gurmadeen ruushka iyo muxuu ahaa huwantii uu watay marka labadaas raacso warkan soo dhowo alaykum salaam iyo daawadayaasha dhammaantiin hadda ni salaamaya tan hadda ruushka maaragtay xaalad aad u xun baa ka socota kulleytoole dadka maaragtay siyaasiyiinta caalamku waxay saadaalinayaan maaragtay inuu waxaan haddii uu sidan kusii socdo inuu isku bedeli doono dagaalka saddexaad adduunka marka kulley dee dhaqaal ahaan dhinaca dhaqaalahana saameyn weyn ayuu maaragtay yeelan doonaa oo waxyaabo badan inay isbedelaan marka si guudiyo maaragtay si gaar ahaaneedba way noo saameynaysaa sababtoo dhaqaalihii caalamku hadda waa isku wada xidhan yahay magarata marka taa inta haddaan kaga gudbo tan kale waxaa weeye tan amxaalada iyo dhinac siyaasiyiinteena horta meesheenan dhibaatooyin ayaa ka taagan tusaale ahaan lambar ko abaaraha haddii wax yar aan ka hadlo maaragtay fursadan si aa uga faa'iidaysato abaaraha maanta maaragtay wax aba yaraatay ethoobiya ay ummadda baaba'aysay haraadan ay u hayso kobiyan allaha ka dhigay ma jiro wixii yaraaye ama dad ha iska aruuriyaan ama maaragtay waxaanan u haynaa baadha wixiiba isbaadho loo sii dhiganayaayo kiish sokora ama inta meel la tusee lo qof lagu sawiro ayaa maaragtay jiile laga siinaya ma garan waayandarhay marka ummaddaasi maanta inta ilaahay roobka iyo maaragtay deeqda ilaahay aan sugeyno wax dawlad laga sugo lagu gaadhi karo nacam ma jirto dadkaa baabayo waxaaba filayaaba ethoobiya awalba si ay ummaddan u tirtirtay lahayd marka abaartan waxaleeyihi ilaahay baa keenay dinacanadaasiyo baaba u arkaa marka soomaaliweyn puntland iyo hargeysyo biyo iyo wixii heli karaan ummadaha kale maaragtay
dhalashadii naga dhaxayso ina ummadeena u qaysinimo iyo wax aan ka sugno maartay xukuumadda Mustafa iyo walaalkii Ethiopia inaysan jirin ma garatay oo waayo waaban aragnaabada ilaa maanta waana la iska indhiya dhaga tiray ma garatay waa runtaa sax sax wixii abaaraha lagaga hortegi lahaana baadba amxaare iyo cafar iyo oramo loo siiyey innagiina wakaas taana intaasaa kaga gudbaya tan kale karamarna waxa weeye horta nin kasta oo mas-uul Soomaaliya oo maamul qabta haddii uu maaragtay uu ku fakaro inuu maaragtay iska gado ama iska dhaadhiciyo amxaare iyo Ethiopian waxa weeye meel xun buu ku dambeynayaa sababta amxaare iyo Ethiopian iyagoo qof jiritaankaaga ka xun haddii aad waan qancinayaa weligii ma qancin sababta inta soo taagay soo taagnidaadadu ku xun yahay baabaaga iyo dhimashadaada intuu rabo ma qancay ma garatay waa runta shalay waxaa u jeeday maxaa 360 oo Mustafa laga caayay oo la leeyahay tuugay ayaan dararka weyn ma jiray isagana wuu dadaalayay wuxuu waxay dhaheen xataa lacaguna la baryaayo inaa maaragtay kulli iyaga uguxii dhexmaray waxbay ku arkeeno intaa wuxuu leeyahay halle ammaano kana lay sameeyo oo maaragtay inuu tuug yahay oo wixii ummadiisa wax ugu qaban lahaa inuu journalista amxaarada inuu la baryacayay wallaahi sheegeeno iyadoo kliba hayaa ma garan marka nasiib darro weyn weeyey Mustafana waxa weye waxaanan cid kalaba eedeen magaaladeenii jigjiga dad soomaaliya waxaa jooga dhahay amxaaradu waa waxay ka mid tahay jidwaaq way ka mid tahay ciddii taabtana magta jidwaaq baa qaadanaya dad dhahaya igada inaan kala qaadqaadan ma jecli maya hadday saa dhahaya waa in maata loo sheegaa dadka weyaan amxaarada jidwaaq bay ka mid tahay ninka dhahaya waa isaga maal waa in ummadda loo sheegaa loo ogeysiyaa weyaan waayo amxaarada jidwaaq dan ma kala taqaana jidwaaq ay ogaadeen iyo ciise ma kala taqaane amxaaro soomaali waa soomaali bay u tahay waana wa aragtaa cadow bay u aragtaa soomaaliga meel kasto ha joogo marka waa sheeko cusub haye marka waxaan guuri arrimuhu horta isoonka soomaaliyan teeda kale siyaasigii soomaaliyeed maaragtay mandate-ka lahaa danta ummadda iyo danta siyaasadeed inuu ka hadlo reerba ayaaba markuu shir yar meel ku qabsado kursigii ku fadhiistay baaba la jijibinayaaba ma garatay iyo makhaayadii uu fadhiistay marka ummaddii kale siisku abaabuli kartaaba meesha taallo marka dhibaato weyn baa ina haysato marka waxa weye dee kulli wax fadhiga inoogu imaanayo oo maaragtay isa saxaya ma jiro ilaa aan intaan fadhiga ka istaagno nafdeena ahurno oo taasunbaa maaragtay haddii kaloo isdhiibna dee waa sida la rabo weeyo waadigan arkayaa amxaare maandhowid waxaan shalay waxaan u qoray amxaaradii u qoray karamada horta iyo jigjigadan maynigaa la mis annagaa la maxaa nala daba socotaana u qoray haye demay way iska ignore garanayaan intaa habeen ilaahay keenay soomaali soo hadal qaadaan qoraal baa ka horgeeya mar walba ma garat nin walba meeshiisu halkan kaga jiraa ma garat maya adu luqada xabashad ku hadashaa nin adag baa taagan googahay marka waxa weeyaan adduunyadana social media-da ayaa wax walba maartay haddii aynaad siyaasadaydii afaarahayga aynaad maaragtay faraha kala bixin wixii ka yimaado waxoogaaga yareen na dhex taaganna unbaad maaragtay dhibaato usoo jiidanaysiin waxa u talisiin male meeshiina intiinaaba dhibaato dagaal agtiina ka socdaayo inagu filana meeshiina xalista farahana amxaaray naga qaada intaa kulley dee ma lays maqlayaa siyaasigaagiibay dhakalada kaga jiraanoo maskaxda ay ka haystaana maana lay maqlayaa marka maya waxa weeyaan inta uu Mustafa u adeegay iyaga iyo Axmed Shida iyo aadan faarax ay u adeegayaan xabashada ruuxa soomaaliga sharaf iyo karaamo midna ma lahan meel walba lagu bahdili weliba waa ku soo diri doonaa kilibka aan shalay ka qabtay waxaan kuuli Mustafa dhulkay jiideen weliba waxay dhaheen tug khaa'ina weyan bal dee iyaga u badheeday waa miidiyada xabashada miya miidiyada xabashada tiristigistiga weeye ma gabadaan ma garan haye inuu macal musuq iyo lacago oo inuu ku kala dilaalo oo damacay iyaga laftigooda
هاي متى وحاويد كل واحد يوم إسكما هلان قواس يحيي جيرانه بك هلان باي واي محيدين محيدين واي عبد هايوان الأغنى هايوان لصعنا إن مصطفى سوشيال ميديا ده حبشة ده إيه ميديا ده وين حبشة ده تي في ده واستعماله جرنال ده أو لعجة ملايين السي أو رئيسية لقى قدو لقى مارتي لقى دوبا إيه مارتي حارد عبورد ونها يا دكانك ولا يفقم بيني يا شباب سوق جلسي عيد ما مارتي مسلمين بقى يفقم بيني ومركا يقول أي باهيان لعجة بصية ولو يا إيسات إيسات وش غيان وا شكلي سلفا شكلي بلا فاهمين ها ما لدو يدنا يحكي المحتويه ذاك الشقينيه اي شن كنا بيش قولي هايو اساقا امتا اسكو بابي ما قرأت وارضا وارضا عبارت هو مصيبه الهي نو صدري مصطفى هو مصيبه الهي نو صدري نها مارك الهي اللبضا بعلها نقدر قادنين والله هو آمين بان لنا هاي آمين بان لنا هاي محوها أنا ودتك أنا وحربنا ما من وناك إنه هلام إنه دول وناك هلام بان ربنا نك محوها دتك تعدين هي دبعتو جيسنا هي معرتي بجت كيلو طر قري عن جارسين إننا مهرك لو استعمال هي سوشيال ميديا استعمال هي ميديا استعمال هي أما مهرك لو درسنا هي وحنو لنا إلهي حدا في أمضى أبعتنا إلهي هنا قاضي أمضى إلهي الرب رحمة هاو كان أنا لنا هاي لكن رمتي ومدى الصوماليات وعمر أي عندنا مرول بنو حلو كينا ميد محوها دانيستا ودباتوي نوغيستا ومحوها قوميده كلاو شقية عيال لكن مرحوينه دادك متلية مين نعرق لها هدو أحمد الانجنر أحمد وحنكاي اللاوي إنكو هرت الصومالي بنا عم ملك استهن جوغن عم قبل كسو الصومالي بكون الولادات داد سكوميده لك الدبيه بقى هاي إثيوبيا نعم وحكولي إثيوبيا كقصة حبشية غريضة أذكر حجر تعيان لا يا هاي إنك نعم غريضة ملك الدجنة ملك أي غريضة أنا كله وتعي قف كل نوع عاصة نعم مكة عيا ماشي نوقوها استايو سد أو ده لا يتمجرد أرنتها أرنتها حقيقة ملك وحوي إن الجهاد إلا لقلم بان مارتك يقول يستكر إن شاء الله تعالى إن أليا بنوك وصلاة وصلاة الله وصلاة الله وصلاة الله وصلاة الله وصلاة الله وصلاة الله وصلاة الله